sheekadan waxay ka hadlaysaa waa sheeko horta aad u xiiso badan qosol badan waxaana ka hadlaysaa dadka intay habeenkii seexdaan hadra dadka intay seexdaan habeenkii hadra oo wixii maanta dhan dhacay dib uguga sheekeeyo qofkii aan gurtay oo markaba maqlay fashilin caadiya dabeeta nin baa wuxuu lahaa gabadh gabadh labaad buu rabay inuu guursado waxoogaa lacaga buu urursaday inana waxa isku inuu dukaan haysto ayuu lacagti u dhiibto ku rinaa inan kalaan fadhiisanayaa gabadha waan ka qarinayaa hay taalo habeenkii buu aqalka yimid ninkii sheekh ahaa waa buu iska hadriba wuxuu sheekeynaya marka mid saaxiibiyin buu sheekeynaya laakiin dee uu hadriyaa uhurdaa gabadhina way maqlasa hebelow gabadha heblaaya la dhaaban isbarano deemka muddo badan wa socono lacag ba waxoogaan ururiyo inantii heblaaya wax isku ahayn baan lacagtii usii dhiibtayo waa sheekadii buu habeenkii oan dhoroodhoroma ku dhameeyey iyana seexata waagi markuu beriyey bay hafiya bacterio sa tii salaam calaykum calam salam lacagtu hebel kuu dhiibay kan wala hebel ahaa dba lacagtu kulahaa daqari dabeet waxay fahmi weyday oo istidmalaa uu soo sheegay dee lacagtii bay ku taabatay hafiya bag bata suuqa bay tagtay fadhi ayu nooc maxay maxay kale maacunta wax lagu cunayay alaabo dhan bay soo gaday dhowr neef bay soo gaday ninkii iska hurdunba waxaan ku ihi aqalkii gawaadhida jooga ee alaabta rogaya wax la xirayo oo ka yaabay heblayo ha maxaa dhacay waxba no waxaan lacag ka keentay ilahay maa sakata bixin ilahay bay noo keenay miyaan ka akran karaa lacagta soodo markaaga maysiisid haa maskiin halkii baa neefka lagu qalo qaar saxiibsaa u la hadlayo halkii baa wax lagu cunayo fadhiga kaale arago lacagtii waxay ka dhigtay eber waaye guriga bay dib u gelisay alaabtii guriga bay dib u gelisay alaabtii haye maalabaad bitro gabadhii waad ku tagtay salaam calaykum calam asalaam gabadhii ninkan ii sheeg xir ka dhexeeya waad ku tagtay waa lamagu sheega yana isku habsaamin ina kala meelmeeli gabadhii waa ku tiray haa gabadhii dee inin kula sheekaysanayna waa sita ku tiray yana isku habsaamin ninkii dee lacag bu meel dhigtay maaha kama fikraya dee xali aad ka alaab baa noo soo geliy guriga waa kaa nuuraye daran la ku dego sheydaan haysanka dhaca gabadh labaad iyo waxaasi xaaraan bay kaa tahay ha wareerin haye naaga dag bay heeday dabeeto sidii buu iskaga aamusaasa ku cadhaysana maqaaxi fadhiima saaxiibiin hare dee heblaayan isli eed la guursato suraarax ma ku sheegaa iyo nandibooda bay saas ku meeraysan guur iyo waxaa waan ka xanaaqayaaba dee ninkii gabadh dambool guur iyo waxaa